maanta waxaan sidii caadada noo ahayd sanad kasta inaan bixino lacagaha CDF-ka oo aan ugu deeqno ardayda ka soo joodaan bulshada oo waalidkood uu awoodin inay ilmahooda ka bixiyaan fiida oo lacagta CDF-ta aan uga bixin jirnay ayaa maanta ku qabanay magaalada Garissa. Taqriiban arday gaarayaan 3591 cadadooda ayaan u qaybinay lacag gaarayso 4,790,000 oo aan u qaybinay iskoolo ku yaalaan degmadan anii laga soo doortay, countiga Garissa ku yaalaan, iyo arday ka dhigtaan iskoolo oo magaalada wadanka qaybtiisa kale. Waxaan u qasbay ardaydanada oo bulshada laga soo doortay haddii cunuga uu ka dhiganayo iskoolad waan ka bixinaa. Alxamdulilah, 4-10 sanaan xildhibaan leh, lacagtaas caadi baan ku bixinaa. Faa'iidadeedana waan helay. Natiijooyinka imtixaanada ayay egi la soo siidaayo oo ay soo siidaayso wasaaradda tacliinta. Waxaan dareenaa ardayda ka imaadaan Garissa Township inay waqti kasta natiijadooda fiican tahay. Ardayga haddii lacagta fiida laga bixiyo, ardayga haddii loo gargaaro, ardayga haddii iskuulka laga fiijinin, natiijada way fiicnaanaysaa. Imtixaanadii sanadkan iskoolada dowladda oo public ee oo primariga natiijada la dhaho mean score waxaan keenay 298. Iskoolada secondarygana mean score-ga wuxuu tagay 4.8. Taqriiban arday gaarayaan 786 ayaa jaamacadaha wadanka iyo dibadda looga yeeri doonaa maadaama natiijadooda ay natiijadii laga rabay qofka jaamiciga inuu jaamacadda ku galo dhowr baa yaa hesha. Waxaad ka bixisaa lacagta iskuulada deegaanada kale ee xildhibaanada leh, marka maxaa keenay midaas? Maya, dee annaka lacagta waxaan ka bixinaa annagoo fiirinayno waalidka degan degmada liga soo doortay oo anigi soo doortay oo CDF-ta iyo lacagta haq u leh. Marka waalidkii cunugiisa hadduu degmo kale oo anigi laga soo dooran cunugiisa uu ka dhiganayo, annaga lacagta cunugii baan raacinaa. Soo ilmahan raacnaa meesha jiraa, ma waan ka daba tagnaa. Barqooda arday fara badan oo taqriiban ilaa iyo 12 milyan ya iskoolada wadanka Kenya High, Lenana, Alliance, Mangu ayaan jeeg u diri doonaa. Waxaan kaloo hadda aan haynaa oo hadda aan dhammayn rabnaa inaan ka bixinnaa lacagta aan u qoondeynay ardayda jaamacadaha iyo kuliyada kale oo wadanka ama MTC ama Teachers College. Lacag taqriiban gaarayso 24 milyan ayaan ayagana u qoondeynay. Hadda 9 milyan waxaan siinay ardaydaha ka dhigtaan jaamacadaha, kuliyadaha, takhaatiirta. Marka insha allah lacag kalaan haynaa waxaan u qoondeyn doonaa ardayda ka dhigtaan bartaan farsamada gaariga si loo wado driving school, ardayda ka dhigtaan polytechnica oo farsamada maaragtay carpentry iyo mechanical baranayaan. Marka bulshada waxaan u baaqi lahaa 100 milyan oo CDF-ta oo basariga uu qariib 100 milyan u qaadanayo. Shilin kasta oo CDF-kayga 14 sanood aan soo dhaafay, maxaan rabnaa inaan dadweynaha usoo bandhigno in lii weydiina waan rabaa. Marka madaxda kale waxaan leenahay caruurtiina nima weydinayno, xaaskiina nima weydinayno, xoolihiina nima weydino shaqsi aad leedihiin, laakiin xoolaha dadweynaha ee dowladda sare
idii soo dhiibtay iyo canshuurta aad ka gurtiin shacabka oo la rabo inaad biyo ku siisiin, caafimaad ku siisiin, wadooyinka ugu dhistiin, iskoollada hoose oo naasiriga aad kala shaqaysiin, xanaanada xoolaha ku durtiin, lacagahaas diyaar u noqda in la weydiiyo. Weydiskana ceeb maaho. Shacabkan ha ka dhiganina sida maanta reer miyiga markay guuraan abaar dhacdo aqallada geed koray saartaan. Markuu roobka dhacana way soo noqdaan, aqalkay soo dejiyaana way dhisaana way dhex dhigaan. Shacabka ka dhigina ma aragta waxaad aqalna marna aad geed saaran marna aad soo dejin.